xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa magaalada Xingalool ee gobolka Highland kaga qayb galay soo dhaweyn loo sameeyay saraakiish ciidan ee dhawaan ka soo baxay Soomaaliland kuwaas oo ku biiray ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena Cumar Daacad. waxaa maanta degmada Xingalool ee gobolka Sanaag si weyn loogu soo dhaweeyay saraakiishii dhawaan iyaga iyo ciidamadooda ay ka goosteen maamulka Soomaaliland isla markaasna ku biiray ciidanka daraawishta dowladda Puntland. kaashaane sare xuseen faarax haadan iyo kaashaane sare xayli xaaji diraac oo saaka ka soo kiciitamay deegaanka balebsle ee gobolka Hayland ayaa waxaa duleedka bari ee magaalada Xingalool ku soo dhaweeyey maamulka degmada Xingalool odayaala waxgarad xubna ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan ayaa saraakiisha ku soo dhaweeyey magaalada. saraakiisha ayaa socod dheer ku soo maray magaalada iyadoona wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada ay hoggaanayeen bulsho weyn aad u tiro kuwaas oo iyagu isugu soo baxay soo dhaweynta saraakiishan. soo dhaweyn kadib gudoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax Saciid ama Don Jafaal uga sami cirowo odayaal iyo waxgarad ayaa hadal soo dhaweyn iyo marxabeen isugu jiray u soo jeediyey saraakiishan. sidaasaan ku soo dhaweynaynaa bulshadiina waa aragtaan laba yaryar oo ugu baaqayna waa Xingalool waxa xeryahoodii iyobay ku sugnaanayaan iyo sidii ay hawlahooda u wadan jireen sidaasaanuna kula shaqaynaynaa bulshada haddaanu nahay. waxay maanta gooseen maaha waa waxay horay u caqoodsanaayeen waa waxay horay u aaminsanaayeen waa waxay horay u soo sameeyeen oo waddanka ugu soo halgameen badan oo saaxiibadood walaalahood iyo asxaabtooda ay ku geeriyoodeen goobtooda aad iyo aad buu mahadsanyihiin waana ku soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol dhaqaale baanu ka nahay. intaasi kadib saraakiishan ayaa waxay u mahadceliyeen dadweynihii soo dhaweeyey waxaana ay cod dheer ku sheegeen in mar walba ay la tala yihiin dadkooda iyo dowladdooda isla markaana cid kasta oo weli ka tirsan maamulka Soomaali diidka ee Hargeysa ay ugu baaqayaan inay iska waaqsadaan gartaan waxa dantooda iyo danta gobolka Shanaag ay ku jirto isla markaasna ay ka soo baxaan maamulkaasi. markaan joogaanay 20 sano kadib inaanu muddo dheer u saturaynay waxaanu ahay raggii ugu waqtiga badnaa Soomaaliland oo soo shaqeeyey. markaan joogaanay dalka iyaga iyo dadka iyaga inaan waxba loo qabanay waxaanu garanay inaan adigu kala qayb saraan oo inaad mira baanu garanay sida awgeed baanu la soo baxnay. waxaanu ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka iyaga waxaanu leenahay soo dhawaada waa mahadsantihiin guulbaanu idiin rajaynaynaa guulaysta. waxaanu nahay saraakiishii ugu sarsaraysay Soomaaliland oo muddada faraha badan u shaqaynaysay waa ka wareegnay waa annaga arkay nala joogna waxaanu uga wareegnay dantayada markaan ka arkaynay tan dadka iyo kaarka weynay tan maamulka iyo kaarka weynay ayaanu waxaan qaadnay go'aan inaanan ka mid ahaan dalka iyaga dadka iyaga maamulka iyaga inaan u soo noqono oo ka mid ahaano oo kuwa ugu saxsan noqono ayaanu go'aan ku gaadhay. waxaanu ugu baaqaynaa kuwa naga dambeeya oo qaybtood naga hooseyso oo sargalo askaruhu ku jiraan oo kuwa xubnaha kale ku jiraan oo maamul ku jiraan oo dadka iyaga kaga hadhsan war wixii aanu aragnay miyaydaan arag war waxaanu leenahay iskaga kaalaya war laba beelood baynu nahay war maalayna kala yaqaanaa war waxaynu moodaynay meesha weyahaan weyday fikera xisaabtaba dadkiina dadkiina kaalaya ka mid ah. waa markii ugu horreysay saraakiishan ay soo gaaraan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag tan iyo markii ay ka soo goosteen maamulka Soomaali diidka ee Hargeysa isla markaasna ay ku biireen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Cumar Cabdisalaam Warsamiic Wardaacad wararka TV iyo raadiyaha dowladda Puntland.
magaalada Xingalool.